إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام دمانتين با ساحبي المانيون وناكسن ووعن كسو دوادا يوتيوب شانل كينا مانتا بلاس مانتا واحو كسو قادم دونا برنامج كينا بعضوين كلياب له وآذان آمين لهين هدي أيسان كاملة دوبين واختي أي دعيين انتا اينا نقدقل برنامج كينا مانتا فضلا سبسكرايب سار سياد وهش مقال لكو عجبية gaariga wuxuu soo goostay fariinka isagoo ka soo dhaxbaxay darbiga guriga dariskiisa ahaa wuxuuna ku dhaxdhacay barkadii dabaasha wuxuuna qoosay gaariga iyo ninkii watay qoftan dumarka waxay la timid xaalad cusub oo toognimo ah iyadoo labadeeda lugood dhexdooda gelisay box weyn waxayna u socotay si caadi ah iyadoon laga dareemayn inay hoosta ku wadato alaab cagaftani waxay ku gudajiday shaqadeeda laakiin waxaa ka soo fikaday dhagax weyn isagoo kasoo taraaraxay buurta sida muuqata wuxuu dhagaxan khatar geliyey gaarigaas iyo dadkii saarnaaba gabadhani waxay rabtay inay wadada goysa laakiin waxaa ku yimid gaari xawaare ku socda iyadana way isku naxday dhulka ayayna ku dhacday waxayna u jirsatay 1 centimeter taayarka gaariga nasiib wanaag darawalkii ayaa ilbiriqsigii u dambeeyey gaariga joojiyey halkaasna ayay ku badbaaday nafsadeeda ninkani wuxuu u yimid moolka inuu ka adeegto laakiin gabi ahaanba arrintu way isbedeshay kadib markii uu iska arkay muraayad wuxuuna la yaabay qaabka uu jirkiisa u dhisan yahay isagoo qaadan la murqaha ka muuqda jirkiisa wuxuuna iska saaray garamadii uu xirnaa waxaana duubay muuqaalkan kamerada CCTV-ga dhalinyaradani waxay ku mashquulsan yihiin ciyaarista turubka laakiin waxaa goobta soo galay ay wuxuuna xaday boorsada mid ka mid ah dhalinyarada goobta ku ciyaaraysay muuqaalkan haddii aysan duubin kamerada meesha waxaa ka dhici lahaa tuhun ah in boorsada ay ka jeebsiibeen asxaabtiisa maxaa ku dhacay ninkan muraadigan wuxuu ciyaarsiinayaa gabadha iyadoo ay fuulayso gacankiisa si uu ugu tuuro biyaha badda miyaa yiri dumarka kuma fiicna ugaarsiga badda waxaad samayn lahayd haddii markabka aad saaran tahay uu soo weeraro xuudka badda waad u jeedaan ninkan dhalinyarada ah ee ku leersanaya bannaanka markabka uu saaran yahay waxaa in yar u jirsaday xuud wuuna ka badbaaday nasiib wanaag